ayaanu ku soo qaad qaadan doonaa caawa codka idin soo horumaray waa taliyaha ciidamada asluubta federaalka Soomaaliyeed marka aad u fiirsatid taliye shub waxaad moodaa in warbaahinteena oo ka qalin daartay waana ku faraxsanahay yaani nin la dilay oo dan wadaag u dhashay laakiin liifada loo gaabiyay warbaahinta inta badan xalay toole markaan idin la wadaagnay ninkaasi inuu ahaa badbaadiyaha general sheegu badbaadiyaha yaani maxabiista la rabay ee al-shabaab amiiradooda in la soo daayo iyo waliba taliye qoslaaye iyo waliba sayid cali oo xaaskiisii gubay yaani ninka la dul yimaaday furaha nasiil la yidhi furayaasha qolalka hayay markuu diidayna yaani furaha tuuray xabadana lagu dhajiyey ee la dilay macnaheedu ninkaasi in xalay toole shalay la inkiray ayaanu sheegnay haddaba ninkii isaga ahaa taliye shub haatan wuxuu leeyahay waan dalacsiinaynaa meydkiisi taallana waan u dhisaynaa isaga iyo ragga la midka ah qaranka daacadda ugu adeegay marka taasi waa waxtarka warbaahinta Southern Media Corporation mana rabna inaan ku faantanno shaqadii aan ummadda u qabannay iyo xaqiiqada inaan soo bandhignay oo waa kan hadda taliye shub uu markhaati kacaayo uu leeyahay ninkii gaar ahaan furaha hayay ee furaha tuuray kaasi meydkiisi waan dalacsiinaynaa wiilkaasi waxa weeye ma arkaysee wuxuu u dhashay beesha dan wadaag qodobkaasi qubanaheenna haddii aanu ku soo qaadanay qodobo gaagaaban ayaan ku dari doonaa magaalada muqdisho shacabka markay dhawaaqaan oo baraha bulshada iyo warbaahinta oo macallin ah haddii ummadda toos iyo daacad ugu adeegto munaafiqad iyo qabyaalad ay iska dayso waxa weeye dalka waa la hagaajin karaa qolyaha meesha jooga waa bini aadan bini aadamkana runta ayaa daweysa waxaan idiin sheegnay in ama ayba soo dhejiyeen damul jadiid in hal doolar qofkii qof u diraa laga rabo macnihi shan senti qofkii wax gataa in laga doonayo hal doolar hadduu wax ku gato shan senti waxayna soo wadeen dadka dibadaha biilasha ka diraaya in iyaguna lacag laga qaado qaylo badan baa ka soo baxday dadka inay marsiiyaan bay doonayeen laakiin markii shacabku ay qayliyeen walaalayaal waa ay ka laabteen damul jadiid hadda waxay ku soo koobeen yacni haddii akoonka uu diiwaan gashan yahay lacagta aad diraysaana ay tahay mid ganacsi taasaan ka rabnaa halkii doolar shan senti oo ka dhigan qiyaastii boqolkii doolar waxaanu doonaynaa adduun dhan shan doolar marka way cabsadeen qayladaa ku badatay laakiin waxba ma aysan daynin marka ugu dambaysana waxay doonayaan in ay shacabka ku soo afuufaan oo ay dul saaraan dadka dibadda jira waxa macnihii loo bisaanbisoonaya af ingiriisiga wuxuu yidhahdaa nashing waxa loo bisaanbisoonaya waa dadka dibadda jira lacagaha ay soo diraayaan meeshaasi ayaa dhaqaale laga dhex arkay marka waddaday ku soo jiraan balse laakiin hadda shacabka maadaama ay dhawaaqeen waxa weeye waa la caabiyey qodobkaasi waxaan u malaynayaa si wanaagsan in loo fahmay dagaalkii al-cadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed kuna eedaysan in uu dilay ikraan taaliil faarax oo iyadu ahayd sarkaalad ka tirsan nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed sida uu sheegay taliye Faad Yaasiin waraysigiisi uu ku caddeeyey in gabadhaasi ay wada dileen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wasiir ku-xigeenka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed al-cadaala taliyihii hore ee NISA Mahad Salaad iyo weliba Mahad Karataay oo Al-Shabaab ah iyo weliba ma arkaysee dagaalkii u dhexeeyey wariyaha la yiraahdo Cabdiqaadir Ciise oo u dhashay beesha Harti Abgaal hadduusan ahayn Ebeker Gaabane maba aqaanbe dagaalkaasi waa u ballaadhay meel xun buu gaaray dagaalka in laysa soo fashiliyey noqotay haddaba shuute oo ah gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee milatariga maantay afka ayuu furtay codsi ayuu dul dhigay
ضد كورياش الصوماليات أه وحويري وحان ربا إن محكمة لقرب استاجو هذا تين وريال صوماليات ثاني محي كده بيسي كده مركي ماركي سي العدالة أو إسبارك وهايستا تلفزيون كقرن كصوماليات فرماجنا وركي سي كسعر جري هذانا إسكو ده ينو إسبارة ودكتو دولة الصومالية أو قبيلة هان وأدكسدو وديدي إنه تبيه يعني الدعوة ده مركي السودان محكمة دا ملتري قفدر على الصوماليات أي فرديان جنرال ليبان يرو أو ده شيء دقل يمرفله شرعية قان معنيه درجة كوبا وقص الرئيس ملتري قفدر على كتشوجا محكمة دا يشوط أو ده شيء بكر جابنه أو هرتي أبجل مركا ما دام وسير كحجين كي ورفافين تلما ويسكدي ذي إنه تبيه يعني الدعوة ذها يا محكمة ذها مرك القاضي يا شعب كصوماليات إصبار وقولك تي تلفزيون كقرن كصوماليات هذا بقى معركة شوطة ومرك عطصي إن ورياش الصوماليات أي جذبيان مروا البنا أي دوبان كران محكمة ذا دعوة ذا مرك يجتو أي كسو قيب قلي كران أن لو دي ذينين أن العبرينينين وحول بقى ورئيس الصمين كران مرك ماشى سو حان كارجنا دقالك هبر قدر يبقال ماركيس كب اللوضي عبد القادر عيسى ورياه لو يقانو يا العدالة أو يسقون ورياش الشباب أها أو وسير كحجين كورفافين تدولة الفدرال كده كوم مجعابن دقالك هذا ماشى ومريض ولا ليال إن هاسي ماركي تاجن تهاي وحن وجود بينا جوبدلي degmada gubadley oo kamid ah degmooyinkii ayaan dhawayd lagu soo daray gobolka Banaadir oo beesha Abgal ay degan tahay sida caamka ah taliyaha qaybta bulayska gobolka Banaadir macalin Mahdi oo u dhashay Saleeban ayaa wuxuu u magacaabay taliye saldhig oo u dhashay Saleeban yaani macalin Mahdi baa wuxuu magacaabaya taliye u dhashay Saleeban ayaa wuxuu ka dhigay تليها صلّيجة دجمدة جبدلي هذا الكعاد أفهم إسلام مركي مركي تليه ماشى وتجي أو سليمان كها وحاجوب تاسي تجي السنة عبد الله جاب نما يدهان وكمد كها بدبادة قرن رجل لديجري وماركي سب بياشة وتي الدولة دي محمد عبد الله يفرماجو وقويج مقدشة أنت يكسر قالين لا دجا علمي سني صلّيجي أيو قفلك جويي حوي لما جل أيو من لقى بحيويري سبب مركي لويدي وحلويري نن هبر قدر أه سدابا لوجس ومجعابي كرا ديجان كي صودلك فدرال ما أنها جوبدلي صو لول أبجال ما أنها سدابا نن أبجال أوتشوجة نن هبر قدر أه صاحب أدو بصو مجعابي كرتا ما يشان كمش قينا يسال يدي أنا جا أديك إنه ما مجعابي يصير أنا حبر قدرة أنا acceptable تليها جود قيمة الجبل كبنادر بلايس كان هاي وحصاد على قدها يلي مهان وقف أبجال ما أصو مجعابي كرتيب ولا سوء عيريني كحبر قدرتها هذا أيه وحلاه مجعابي نين أبجال ولا شيء إسلا إسيا مجعابي مع المهدي نينكي اللي يرسو مقعاو نين أبقالا سو مقعابا يسابع ليري دالكو هو فدرال النقم أنه قد يساوريا نين أيدهان أحمد أوكي سوركي سوحانو ملايني يا حتا إنان إذن لو ذاقي كرنو نين أبقالا أو ليرادو أحمد أوكي وكتو سكرا سوركي سي أيا الله مقعابا نينكي هبر قدير تأهانا ولا سو إرجي وحاوي ماشا حسابكو متى اللي رساحب ماشان عدادة ماهن سورك وحان ربا إنان كلاو داقو واكن بين لو صومالي دو وحي داهدان نين مقن إنين موطن بو مرقاتي كدكتا سورك هاد ده أنو هادان بين شاقو سوركان بين مشايقي كرو سو ما عرقتي نينكي هبر قدر أها قبادلي مرك اللهم قعابي وإلا سو إري حالقوي ردو الأبقال اللهم مقعابي كرنين هبر قدر صاحب لكن مركي الدنبي نين كان أقول لشي باشا أبقال إيا الله مقعابي انتا سوا ديقا هيسا ماشا سي مركا لا آيتا ماشا سي آيات با أغسق ناطي دادك كسو جيدا استيت كمايلان
ayada ugu sugnatay waa maxay ayada waxay tahay yani dalka Soomaaliya waa dal federaal ah isagoo federaal u yahay federalism lagu balamay Puntland macnaheedu taliye saldhig iyo taliye military iyo sirdoon iyo daraawish midna looma magacaabo oo villa Soomaaliya intay magacaawdo kama hawlgalo nin hawiye ah yani boosaaso iyo garowe iyo burtinle iyo gaalkacyo waqooyigeeda iyo airportkaasi ku yaala waqooyiga gaalkacyo oo waliba hawiye iyo daaroodka uu ka dhaxeeyo laakiin daaroodku uu maamulo dadin xamar laga magacaabay looma magacaabo xitaa haduu daarood yahay iskaba dhaaf hawiye xitaa nin daarooda intoo looma magacaabo meeshaas kama taliyo the same la sacanood nin markaysay macnaheedu hawiye ah meeshaas xamar looga magacaabo Somaliland warkeedu waa iska deyneyna inahaasi markay joogto marka state kan Mainland marka aan u fiirino Somalia Puntland iyo Somaliland marka aan ka baxno shan qaybood baa dhisan qaybta 22aad oo fadhigeedu yahay military ee dhuusamareeb oo ku taala gobolka Galgaduud ee Galmudug state bilow ilaa iyo dhamaad waxa taliye ka ah ma arkayse hawiye ayaa taliye ka ah ee qaybta 22aad iyaduna fadhigeedu waxa weey gobolka Hirshabeelle taliye unug xataa kama ahan digal aw mirifle oo haddana ciidamada ugu badan hadii aan u noqono qaybta 43aad oo fadhigeedu yahay macnaheedu jubooyinka dhulkan ballaran ee Maylan wabiyada yaani laba nin miya wax noocaas oo digal mirifle ku jira iyaguna Colonel Maxamed Aweysiya kamid ahaa xuduuda buulaha way ilaalinayeen shirqool damul jidid ba ku dishay qaybta 12ka Abriil fadhigeedu waxa weey damaanyo damaanyo waxay ku taalaa markaysa magaalada Muqdisho ayay ku taalaa waa meeshii markaysa macnahi bakhaaradii hubka wana meeshii tuutaha ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee military-ga loogu tali jiray kacaankii siyaad bare laakiin burburkan laga dhigay xaafado iyo jeengado oo la burburiyay guriyihii dawladda xira ogoon laga dhigay si kastoo ahaataba qaybtaasi meeshaasi joogta hal guutay ka kooban tahay guutadaasi meel kale kama hawlgasho iyo qaybtaasi xitaa Hirshabeelle kama hawlgasho xitaa Muqdishada ay joogto kama hawlgasho kaliya waxay ka hawlgashaa markaysa Shabeelada hoose ay ka hawlgashaa lambarkontan ma ka dhumaaya Janaale Eelwareego Afgooye ee gaasay ka hawlgashaa marka yacni la ayatan markaan leeyahay waxa weey dadka ka soo jeeda state-ka Mainland dhibaatooyinka haysta waxa weey iyaga sembri waa askar waa saraaki waa ciidan aan saraakiil lahayn waa dawlad aan aqoonsi lahayn waa maalqabeen aan bangi lahayn ma fahmaysa waa mucaarad aan ujeeddo lahayn intaas iyaga kulansaday waxaan saas u leeyahay Sanay Cabdulagaab oo abgaal ah dawladdana maanta ma arkayse nin abgaal ah madaxweyne uu ka yahay laguna heshiiyey federalismka waxaanu naqaanaa in gubadley loo magacaabay nin saleeban ah taliyaha saldhiga laga dhigay durbana la soo eriyay oo uu soo eriyay abgaal ay ku dhaheen anaga habar gidir meeshaan ma loo soo magacaabi karo dalku waa federaal goofkeena qof u dhashay kaliya loo magacaabi karaa hadii marka habar gidir abgaal iyagoo dhashay ay sidaas u dhaqmayaan su'aasha meesha taalla waxa weeye xujo naagii Hiraabow Sharif Xasan Sheekh Aadanow Muqtar Roobow taliye Shubow kulli waxba ha reebin ma arkayse macnaheedu kuwa jikooyinka hawiye ku jirow sideed ku ogolaateen aad ku aqbisheen in nin aan ka dhalan state-kan Mainland oo ma arkayse dhulka wabiyada aan ka soo jeedin deegaankiisa aan ku oolayn oo tuuganimo iyo isbaara ku yimaaday inuu idin dhibaateeyo ma ahane dheef aan idin keenin seed ku aqbisheen in loo soo magacaabo goboladan tusaale guutada toddobaad ee fadhigeedu yahay Afgooye ilaa inta u dhaxeysa daafeed taliyaheeda iyo macnihii abaanduulaheeda iyo saddexda urur ay ka kooban tahay dhamaan waa hawiye hal nin oo digal iyo mirifle ah kuma jiro dhulkana waa dhul digal iyo mirifle dalkana waa federaal baa la yidhi guutada welibana xataa guutada toddobaad iyadoo qaybta lixdamaad ay ka tirsan tahay markii General Maxamed Ciiro ay istagaaleen ninkii Jilible ee Tiyeglow ka soo jeeday qaybta lixdamaad joogay iyo odowaa Yuusuf Raage oo taliyaha ciidamada xoogga ahaa oo Abgaal Ciise Rati u dhashay markay isku khilaafeen yani anay hoos iman iyo kuma hoos imaanayso eelay baa tahay iyo waxa kuma yaalo
وأتي مركي دم بأدواء أنتو كجرا يقطع التضباط وهز جي قريب تلبي طمانك أبريل سداس يقطع التضباط قريب تلبي طمانك أبريل أيوة من نقطة يو كهول جلي عن قبل كشبة لدوسي قطع اللحات يدنا ماركي سال كنديكتي أنت أود حيس عاصمة دبرة وستيت كميلان إلا إيرلان تبورو وحنو جرانينا إن لبا أفلي أو أود شيء بيش عير إسلام ماركي أنا دتك صدق كيسنة وجودن بيبيه وبيج شبة لدوسي كي يبين جري دتك أها إنه تلي يكيهي إن ماركي سأبندول كيسي وياي إن هبر قدرة قطوي كإيكا كوبانت هاي ماركي سمعني الرضا إيكا كوبانت هاي قطة داسي معني أور كفنديال عاصمة براوي دجال ككب الله من دونه أو اللي يرادو أور كشان إلا باتنات أو حرقاي أوه جامينا يي يماركي سأور كليبان يوسف قرر أو لو يقانو ليبان رما أما ليبان قوبان لي فنديقيدو أها لانتبورو iyo ururka saddexaadba in habar gidir kali ah ay talyaalka ahaayeen marka mar haday sidaas tahay hadana ay u sii dheertahay guutadii 16aad ee danab loo yaqaan Soomaaliya danabta oo dhan loo kala dhiibay habar gidir iyo abgaal oo taliyuhu u yahay Sacad lugu yare oo markaysa ku xigeenkana u yahay abgaal sidaas Maxamed Sheekh ayaa la yiraahay ay u kala shirteen oo ay u kala shubteen iyadoo oo danab inta urur ay ka kooban tahay ururka fadhiya gaalkacyo ee galmudug ay habar gidir kaliya talyaal ay ka yihiin ururka fadhiya halka loo yaqaano Hirshabeelle ee hawiye kaliya talyaal ay ka yihiin ururka fadhiya markaysa jubooyinkana Axmed Madobe wiil uu adeer u yahay oo Iraaqi la yiraado uu u dhiibtay halka ururkii kale ee Balidoogle fadhiya afaraad ee danab la rabay digal iyo mirifle in ay iyagu maamulaan maadaama awood qaybsiga marka loo fiiriyana sidaasi ku suntan yahay haddii loo fiiriyana dhulka dhulkooda u yahay looga dhigay taliyayaal dad aan deegaanka u dhalanin oo hawiye iyo daarood isku bedbedelaan iyadoo oo ciidamadii iyo saraakiishii joogtay urur afraad ay furugow ama Balidoogle halka loo yaqaano markay dhaheen baasha waa awood qaybsi nimayow sidaan ma wax laga bedelo la yiri idinku askar baatiin siyaasad seed uga hadasheen dhamaantood reesta iyo macnaheeda xabsiga lagu guray oo ilaa hadda inay hadlaana loo diiday oo aan la arag nolol iyo geeri siyaasi u hadlayna aan jirin siyaasiga ugu badan inuu hadlo la sugaayo yahay Aadan Madobe iyo mid kale ka sii liita Roobow iyo Sharif Sakin iyo Jaamac oo kale marka aayad baa ugu sugnatay inahaasi markay joogto yaacni hadii Puntland aan waxba loo magacaabi karin oo iyadu ciidamadeedu magacaabanayso hadii Soomaaliland oo Soomaaliya kamid ah xuquuqda sida state-ka Maryland uu uga qaato villa Soomaaliya Soomaaliland saasay u qaadataa hadaan loo magacaabeynin hadii ma arkayse macnaa galmudug iyadu macnaa is magacaawdo hadii Hirshabeelle iyadu is magacaawdo Islaam Allah dhulkan wabiyada ah macnaa dhulba oo yah kule miya sababta ma arkayse ninka abgaal macnaa habar gidir nin habar gidir oo gobolka Banaadir marka loo soo magacaabay gubadley uu u diiday uu yiri anigu abgaal kaliya la ii soo magacaabi kara deegaanka u dhashay oo kaan raba waliba kaan idinku rabtaan sababtu u yiri digil iyo miriflana ay u dhihin la yihiin warheedde anagu soo dowlad goboleed ma nihin anagu waa inaan anaguna kaan rabna naloo magacaaba anaguna aan is magacaawna waliba kaan rabna ma ahane noo magacaaw ma ahane iyagu inay magacaawdaan baa rabaa because dowladnimadu waxba la isku dardarsaday maxaa u diiday horta ma arkayse xujo cad bay ku tahay reer Maryland xujo cad bay ku tahay reer Maryland macnii arintan macalin mahdi ka qabsatay degmada gubadley ee gobolka banaadir ugu dambeyntii walaalayaal dood baan qaybin doonaa laakiin firdhi ayaan ku noqon doonaa warbaahin Southern Media Corporation dabagal ay sameysay waxay ku soo ogaatay haddana firdhi yani geel iyo xasan iyo muuse ayaa isdagaashan horta waa been hantida Muuse Bihi badana waxay taalaa dalka Djibouti. Muuse Bihi baasaboor Djiboutiyan buu wataa. Laakiin riwaayad waxaa la soo geliyay dad Soomaaliland ka tirsan baa baasaboor laga qaadi jabhada la abuur waxa soo dhan waa riwaayad. Jabhadaasi la aasaasayo waxaa la Muuse Bihi la dagaalamaysa waxaa laga la tashanayaa wiilka Muuse Bihi ayaa lagu yiri. Jabhad baa la dhisi. Jabhadu waxay la dagaalamaysa Muuse Bihi waxaana laga la tashanayaa wiilka uu dhalay Muuse Bihi. marka intaas adigu qalin qaado laxan saaro intaas waa dareemi kartaa meeshaasi riwaayad inay ka jirto
وجد بدن مركز صابته فرنية لوكين صدي فرنية حقت عن هلا وحيت الماما يسعى إن معنيه قيل إن بدن أنا إيش هكاي سنين لكن قيل معنيه وعتصدي ويري دعوته نمنك رقاط ما يكود بين جبوتي الدون كيوجد بين إن دعوته أسي معنيه لقى لابته الدون دن شن مليون أو دولارنا إن الصين يو فرنية يو تيم كيسي قاتوما محيك عندي عن تايمر كان محيك الدعوة ده لقى لعبنا يو واحد وقتين لا سعانات مركز دجال وكر دعي سجال كي بلاد دجال كي وسعودي جوده هيدا شعب الله حسوقي ومركز سجوجر وعيل بري مجيدة تكلوية كانوا هوان إيه عرور أيه لقوا حسوقي دجال كي دعي مركز وحال جهلي ماشي عسي يعني خب جيبوتي أي لا ده هي وحالجها لا أستانت جيبوتي أو ملترجع أو معني ماشى سئنا يكده قال جشي دولة جيبوتي ما دام يصير أستاي ويساق هذين قليان غير قاتم الدارات كا ويني بديهن لأنك قلين كا الدون كي يوجد بين يعني أنت قاتم واتي أي قاعدي قلها أمانك إقرار مدى مدوبي حتى إنا يكفر إستان مرقاتي وات كاهدين يعني قبل ير وما أركيس معني سومالي كتر سن dagaal ka dhacaaya ma dhicin sida badan in golaha amaanka ee qaramada midoobay ay u fariistaan security council ka macnaheedu security council ka iyaga challenge ku jiray shiines iyo markaysa macnaheedu mareekan iyo ingiriis iyo faransiis iyo mareekan iyaga challenge ku jiray laakiin haddana yaani degmo ka tirsan degmooyinka geeska afrika in golaha amaanka uu fariisto de macnaheedu golaha amaanka wadamo waaweyn oo afrika xataa mararka qaar uusan u fariisanin waa dareemi kartaan marka daacwad ba jirtay daacwadaasi marka genocide waxa ka soo baxay muusabixi inuu yahay yaani qof dambi geystay genocide geystay markaysay rag ka tirsan maamulka Soomaaliland geelana daacwad ba ku furnay daacwadii imaaraadka ay gurada isgaliyeen oo ingiriisku maxkamaddu ay ku soo xukuntay adoon gaaraya 500 oo milyan oo dollar horta geelana tii haysata marka culayskaas wali lacagtii ma dhiibin ayaa waxa loogu daray in maarkaysa security council ka ay gaadho iyo qaramada midoobay in dad masaakiin ah oo hal degmo ku sugan waxa suuqay hub oo geela soo dhiibay marka daacwadaasi wali faylkii bay ku jirtaa marka wuxuu leeyahay daacwadaasi ka soo laabta firdhiyo adiga iyo saaxiibadaada 5 milyan oo dollarna waan idin siinaya sidoo kale la kulankaasi ujeedada badan weeye ujeedada kale oo laga leeyahay waxa weeye anagu dadkiina daacweeyay هدانا هي جيبوتي هدانا هي جيلي يدولد دي جيبوتي دادكي إن الدعوية اي كسو جيدي قاتمو اي لاسعانوت نا اي دينا اي او دعوة دودو ماركي سي ادون كا اي تالو كدن كا انغا واكنا واي سلسة ورنه ما موس بان اسميني دكدان سومريني منجيادان سومريني وان اسكو فرحسن هاي ماركا محالة صلاحة يا متقانا دعوة دي ان لسو عليو وحافظين يا مسور كان يا إسلام تاجن مدحوين الجيل يهجمي قاتمه أو معني دعوة ضد كيسو يجود بستين واي يا إسلام تاجن دولة دي جيبوتي يوليبه ما أعرف إيش معني ضد كي نبات هذا شاكتي قاتمه يهجميه ما رح ديسي ده استاي مركا هدي سور كاسن اللقاه هيستو ومعني لا يسكو سوري فرحب يدل عدين أي موقته الدنيا دو مركا بعد اللانجويج كأخريان الله رأي مركب دعوة دي علين تهذا مركب ويفضوض عن إيسا هدي لكن إتان لإسكو سورين معني قلق أي بحضو قاطمة أي تلادو حتى دعوة دي واكن نقل كل قد دي دهان حالي still there is snake in the grass ولي مصبع عوسك كجرة